damacuhu ku dila wuuna soo degdegaaye dil u jow si diide waa duhur dharaare wuqudacan ku leeyee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان كحلي رياشة دقي سياشة راديو سيتي سوغاد إيو قبلها ولا لها يبمان تبرنامج كان إلدى دهين إيا إذي كرواد السلامي ألا وهي تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكم وحن كسو دويني اللبا قبل هذا ولا لها يعاوة waxay kala yihiin Suud Cali iyo Shugri Jaamac iyo aniga oo Suud Xasana oo barnaamijka idin taadhaynaya. Waxaan maanta halkan aan jeclahay in aan ka hadalno waxyaabo soo noqnoqda mar walba oo doonayna maanta inaan dhinac iska dhigno, dib dambana aanan uga hadlin, waayo dadka qaarkood waxay u arkaanba markii loo jawaabo waxyaabo ma taqaanaayo aad iyo aad loo sii wadwado oo cajaa'ib ah oo ku sii noqnoqdaan ba, laakiin way fiicantahay mar inuu qof walba loo jawaabo oo la tuso inay jiraan dad jawaabi kara oo qof walba xadkiisa loo joojiyo. Taas oo ah TV-ga la yiraahdo Airo TV oo baryahan dambe wax kalaba aan hayn oo taariikha been ah iyo waxyaaba bugaag oo gacmo kurimis ah soo diyaarsada, oo nin mataqaanaaye isku sheegaya mutacallim oo isku sheegaya professor soo fadhiisista meesha oo canfar baanha yidhaahda ray abtigeyna waa ciise yidhaahda soo fadhiisista meeshaas. Ninkaasoon istaahilin ba cilmigiisa iyo mataqaanaa iyo akhlaaqdiisaba ina meel lasoo fadhiisisto, kan soo fadhiisiisanayaayna uu kala sii daraya isaga, waayo labaduba waxay isku raaceen ina ay waxaan jirin ay abuurtaan dhaqan ay lahayn, hiddo ayna lahayn, dhul ayna lahayn, statue ayna lahayn, taariikh ayna lahayn, doonaya inay qasab kaga qaataan reer. Taasna af wax lagagama qaado qof bini aadan ah, taariikhdu way qoranta iyadaana isqorta. Wax qof bini aadan ah uu qof markuu yidhaah wax kaga qaadayaana ma jirto, laakiin markii oo mar laga hadli waayo waxay tusaysaa dadkaasi inay dad waxooga ihmaal ku sameeyey oo daciif ay yihiin oo hadli karayn. Marin laga hadlo way fiican tahay, laakiin mar labaad looma baahna. Arrinkaas maanta aan ka hadlaynana si fiican u dhegaystaan leeyahay ninkan Airo TV daadiheeya iyo Professor Launa. Professor Launa waxa weeyaan Xuseen Faladqaa ninka la yiraahdo, annaga magacda jadiidka annaga imika hadda kuu saarnay. Master Launa, si fiican ii dhegayso, adigaan kugu horeynaya arrinkaaga. Waxa ay tahay mar walba ood halkaas soo fariisatid cuqdada intan qab aad u qabtid dadkan ciise la yidhi ed mar walba tilmaamtidad sii gashid gunta eed raadid, anigu waxaan ahay hooyaday waxa weeyaan ciise ee weliba fuurlaba ah weliba nabisama oo sidaa usii abtirisid ma fahmin weli, waan isweydiinayaa waxaad doonaysa inaad ku gaadhid. Naaskoogaan cabay baad hadda soo istaagtay meel, waxaa tiri anigu naaskooga cabay iyay isoo weerareen oy doonay inay dilaan. Wax cid ku dilaysa iyo cid ku soo weeratoota anaguma aragno. Waxaad jeclaatay in aad adigoon madax ahayn madax noqotid, maxaa markaa ku haboon inaad reera adiga kaa taariikh sareeya, reera adiga kaa wanaagsan, kaa cilmi badan inaad aflagaadaysid? Waayo Master Salman Rushdi unbaad lamid tahaday maanta xaggayga aniga, ninkaas oo doonay inuu askar ka samaysto Yurubta oo aan ka maskax badanay Yurubta yidhaahdo oo Rasuulka Cali Salaatu Wasalaam aflagaadiyey, adiguna kaa waxba kama dhacdid. Dad kaa taariikh sareeya iyaad aflagaadaysay. Markii lagu yihi war haddaad joojin weydo waxbaad iska arki doontaan, ila laguma iman wax laguma geysane, ashkataad meelaha dhigtay, ashkatadii maxay noqdeen dadka cadaanka bilaa maskaxdii inay askar kuu diyaariyaan. Marka waxaa leeyahay meel kastaan maraya haddii toole aamin baan ahay
waxaan doona ku hadlayaa laakiin akhlaaqdaada inay meel kaga dhacayso maad ogid adigu arimaha caynkaas ah waxa tir mutaallim baan mar walba ku faantaa wax tir aanu mutaallim baanahay anigu nin aqoonyahana baanahay wax baan bartay cilmigayga wax ku galtaa dadkan u sheegi kara laakiin moqsoonta qofka ibn aadamka markuu yiri maantu yiraado wax baan bartay waa maantu ugu liito oo cilmi eberka yah taas doon ku sheegi professor xaal qaadan leeyahay cilmi allah li cilmi aadleedina ma jirto waayo waxa tahay qof bila cilmi ah falsafaduna cilmiga adduunka ilaahay uu keenay ma aha islaamka sheegaysina anuu maba arkaba waayo islaamku qofka islaamka waa inay abkiisa iyo addinkiisa ummadda nabi maxamed ka nabad kalaan adigu professornimadaadu waa falsafad yaroo baratay falsafadaasina waa ta maskaxdaada wax yeeshayba filosofiin horo kaa horeysaan maqli jiro waxay dhexgeli jireen adduunka ma taqaanaa inay yidhaahdaan siduu ilaahay u abuuray wax ilaah la yidhaah ma jiraa waxba fara badan oo khuraafaad ah oo macquul ahayn inay ka sheekayn jireen hadda waqtigan aan joogno qarnigan aan ku noolnahay waa 2012kii subxaan allah inuu qof ma taqaanaaye taas horta dunuubkutu waa waa ugu waaweyn bay ahaydba taa ilaah la faragelinayo nimintu soo dhaafay tii ilaahay sheekadii oo dhan islaam iskuma masaxaya oon islaam waxba ka ogeyn oo ibni aadamkii ammaan kala yihiin maalin walba ha kala soo fariisanay taariikh waalan oon jirin oon joogin oo halka rasintu soo fariisto kule waxaa jirto reerkii aan aniga ree abtiga yahay naas kuga cabay been bay dadka u sheegeen taariikh reer gida buursiya leeyihiin ayay baabi'iyeen taariikhdii la baabi'iyey maba garan kara anigu ee dadkani lahaayeen laa dhul bay lahaayeen laa taariikh bay lahaayeen laa ay shay bay lahaayeen laa wax loo maanta aan ka hadli karno dadkaas way leeyihiin la yidhaah ma jirto ila diinta islaamka iyo nila wadaagaa leen oo ku soo dhaweysanay dadkaas wax kale oon maanta ka hadli kara taas waxaan u daynayaa gabadh walaashay maanta taariikhdooda nooga sheekayn doonta haddii aan taa wax yar aan ka gudbo waxaad ku bilowday ninkan iro t v wate bilaamiga cao waxaad ku bilowday midnimada reer jabuutiga aan ka hadlayaa midnimada reer jabuutiga adi laguma daba fadhiisto horta marka hore adigu reer soomaaliyaba tahayba inaad ka hadashidba ma aha marka labaad fitnada ugu weyn eed meesha dhigaysid midnimada reer jabuuti ma simaysee dhibaato u geysanaysaa afarta qof ee kartisayn idinka degan eed iminka atraadaan lacagaan idinka ururaynaa dibadahe dhulballaarsi samaysto ilaa kartisiis ilaiyo dhul kale aad usii dirtaan ee guryaha ka ibsada atraadaan baad ku duulaysaan xaafad keliya laydinku ogaa oo weliba laynidla dego xaafadaha kale dadka u diraysaana waa laydinkaga badayo oo hoos soomaaliya laydinka soo kici maanta dhibaata dhacdo halkaa un baa dhibaato iskugu geysanaysiin dhibaatadan baan idin leenahay fitnadan aada dibadda ka wadaan joojiya waxaad ku duulaysaan kuwii gudaha ku jiray kuwaana dadkay dhex galeen oo way iska guurguursadeen markaa ilmihii abtigii baa isqali doonee fitnada jooji baan leeyahay ninkan oromo ee meesha fadhiya fiyaanbiire ka sheekaynayo taariikhda fiyaanbiire eed meeshan keentayna waa meeshaad adigu deganayd waa meeshaad adiga lagugu haysan jiray eed ka sheekaynaysid cali kala geeye marnaba fiyaanbiire taariikhiisu ma ahayn zaylac bay ahayd zaylac baad doonaysa inaad kasii riixdido taraadid waar meeshu ma ahayn cali kala geeye meeshiisii zaylac fiyaanbiiraabaan odhanaynaa talabaad waxay iga caddaatay meeshaan inaad toddoba cisho oo dhan aad ka sheekaynayseen adiga ninkan maskaxda wax ka uga dhiman yihiin ood ka sheekaysanayseen hadkeen waxu soo dhignaa hadkeen u hadalnaa hadkeen waxu samaynaa dadku aqdiya maaha waa la idin fahmayaa waxaad ku hadlaysiin iyo si aad u hadlaysiin wejigiina laakiin maxaa ka muuqda waxaa laydin moodaa bollywood filmaata bollywood kala samaynaysiin serious yacni wejigiin waxa weeyaan wax ma taqaanaa loo arkaba inaad wax xaqiiqo a ka hadlaysiin baad ka dhigaysiin masaakiin baa tiin laakiin dadku inaga caqli badan yihiin intaa jirtiin inka badan iyo dadku aasan yihiin ogsoonaada adi iyo kan xanuunsanayad soo kaxaysatayba ninkan wuxuu ku yidhi securitygaygii waa la ilaaliyaa maxaa loo ilaaliyaa baad weydiinaysaa adigu ee ma warqadaa laguu soo qoray haa waa la isoo hadiday meesha lagu soo hadiday iyo warqadaha la qoray dadka u ashkateeyey baad hortana soo hordhigaysiin talabaad waxaad weydiinaysay marka dambe ed noo imanaysid ee waxyaabihii xaqiiqadaabay u baahan tahay matqan iro t v waa inaad noo keentid oo toddoba cisho o dhan baad ninkan aad la dhigaysay blanke muxuu usoo qaadan waay warqadihiisa xaqiiqada ah ee dadka u caddayn u ah ee dadka ka tusaya t v-ga muxuu usoo qaadan waayay waxaa kaloo ku soo daray abtiyaashay baa isoo weeraray siday xasan guuleed iyo ismaaciil cumarba abtiyaashood u weerareen taas baa wax xumaan igu ahayd taana gabadh baa khaas u ah oo halkan u fadhida ree abtiga ah oo ka sheekayn doonta waxaa tihid yaa salmaan rushdi waxaad haddana ka sheegtay mucaaradka dibadda jooga iyaad ka sheekaysay oo waxaa tiri mucaaradku maahaba mucaarad hadday aniga ay arrimahayga ay soo galaan waayo waa sidaas waxa weeye waxa ii cad inaynan mucaaradba ahayn oo iyagu dhibaato isku geysanayaan taana waxaan kuu sheegayaa halkaas horta waad ku hungowday qof kastoo mucaarada isagaa mucaarado siduu doonaya wax u dhiga laakiin qofna ma ogolaado
in qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa la iibiyo uu dhageysto haddii lagu jawaabay. Taana taasaan ka leahay sheekadan aad ii leedihid ba taqaanaa mar walba statuegan jabuuti yaalla ma aha cali kala geeye adi iyo ninkan kula fadhiya meeshaana gedabuursi ee isburinaysa hadaladiinu isagu wuxuu kuli waa ay cali kala geeye maba yaqaan ba cali kala geeye ba ninkan aad ka sheekaynaysa adigu. Markaasaad leh cali kala geeye waxa weeyaan reero hadda waa dhowey dhulka soo galay oon dhulkan ba aan garanayno oo la yidhaahdo walaaldoon oo markaasaa ninkana wuxuu ka dhashay reerkaasi ada u macnaynaya markaas oo reertaasuu ka dhashay bay ninkani yidhaahdeen. Markaabad haddana aada isburinaysa hadalkaaga leedahay taalladan anigu markaan dhulka qabsado waayo waxaaba siisaba kursigii inaad madaxweyne jabuuti ka noqotid premier ministerkun wuxuu noqonaya markaa gedabuursiga dhulkii baad isa siisayba waxaa tir markaa anigu waxaan ku qorayaa magacii Roble Afdeef ayaan ku qorayaa markaa laakiin anigu haddaan qabsan waaye baa tiri dowladda jiiska qabsanaysaay waa inay ku qorto ama cali kala geeya ama Roble Afdeef. Waxaad ogtahay markaa dowladdan ciise dhulka haysataa inaan Roble Afdeef mar raba ku qorayna cali kala geeya ku qorays maxaa markaa adiga kuu yaal meel ina aad tiraahdid warniyo waxa weeye dhinaca kalamaad kasoo gashid falsafadaada ku kula martaan kuu sheegaya foosha xulad baratay halka kalamaad kasoo gashid oo tiraadid uun war haddii cali kala geeye ku qoraan waxa ma tiraadaaba waaba gadabuursi cali kala geeyna ninkii gadabuursi halka hor fadhiya taariikhaan soo qortay kulahaaba kula cali kala geeye waay maba naqaane adiguna maxaa tiri waxa weeye waa gadabuursi alla foolxumada meeshan taalla weyna maskax darada meeshan taalla weyna reerka gadabuursi anuu waxaan islahaa marnaba in yar sidan bay dhaamaanba hadday soomaali soo dhex galeen ay ku dhex nool yihiin caqliyadooda inba in yar bay sidan dhaantaa laakiin waxba ma dhaantaan waayo ninkaa ku yidhi canfareed hadba dhinacu inii qaado marna wuxuu ini yiraada taalladii baan yaan ku ihi waa Roble Afdeef ayagoo sii socda askartii jabuuti soo celisay marna wuxuu ini leeyahay taalladani haddii la yidhaahdo Roble Afdeef haddii la yidhahdo cali kala geeyeba waa gadabuursi buu inaga dhaadhicinaya inaginama garanaysiin buwaasan gacma kurmiska siyaasiyiina inaguma qorna markaasaad aaminaysiin markaasaa wuxuu inigu sheegoo nin sheegoo dhan aad madaxa ruuxaysay sida masadkii koobraha ood leedihiin maasha allah waxaad ku hadlaysay waa wada sax iyadoo wada qalad tahay maxaad ku garanaysaabaad ku tiri ninkaasi inuu yahay Roble Afdeef wuxuu kugu jawaan kuu sheegayaa taftiisa iyo ninkii caddaanka ahaa iyaa gartayo taftiisan buu ku yidhi iyaa ah nin samaroo saciid abuu ku yidhi weliba saas u dhegaya weliba magacuu qurxinaya magaca quruxdiisana hadhow baan ka sheekayn doonaa meeshu ka yimid meeshu ka soo baxay bal ceebta meeshaas taalla u fiirsaniyo inuu ku caayayo indirect siduu ku caayaan kuu sheegayaa ninkan caddaanka matafaha ragga gadabuursi iyuu taataaba jiruu yaqaan caynka u egyihiin sidee buu odhan karaa taftani waxa weyaan taf uu nin leeyahay gadabuursi ah bal aduu ii sheeg aniga waaba su-aal meeshan taalle bal aduu aniga ii sheeg taf maaha buu ku yidhi nin ciise leeyahay daragga ciise taftooda lama taabto lamana eego ismana qaawiyaan hadduuse isagu soo sheeguu leeyahay taftani waa taf uu leeyahay nin gadabuursiya oo nin caddaanaa sheegay dee ceebbaa meesha dhiisa taala rag iyo rag tafo ogay daadaawadaan rag caddaana dee ceebbaa inii taala dib isugu noqda aad baan wallaahi billaahi sheekadaasi ay ii taabatay haddaad islaamnimo in unaad sheeganaysiin oon odhan lahaa waxani waa qaladeeda dib ha looga noqdo. Talabaad, waxaad meeshan aad la timaadaa ninkan gadabuursiyo meel walba anagaa leh sayilac baad yeelateen, jabuuti baad yeelateen oo hadalladaadii ugu dambeeyay waxaad kusoo xidhaysay dad magaalo dhul wadale taariikh wadale inay isku farxaan u bay ahayd haddiiba la yidhaahdo taallada waad liqsiinaysiin dadka yacni iyadoo aan bislayn baad liqsiinaysiin waxa weeyaan inaad ku farxdiin un bay ahayd dada islaamaatiin wada degane haya uun dhaho socda hore u socda ciiso dee way socon weyday taasina wax soconaysa maahinoo taariikhaad lahayn laguma siinayo ilaa waxaad gaadheen inaad heesihii ugaaska loo qaaday aad tiraadaan ugaaskayga loo qaaday laa xawla walaa quwata ilaa billah war ma sidaasaad u bilaa taariikhtihiin oo u bilaa heesatihiin oo u bilaa dhultihiin oo u bilaa dhaqantihiin oo waxaan de inagu tilmaamaba ma garanayo ugaas baad ka sheeganaysiin ugaas goormaad lahaydeen maanta indhaha kala qaaday salaadiin unbaad sheegan jirteen ana garanay salaadiisan meeshaad ka keenteen imikase waxba sheegateen ba ugaasyo waa sheekooyinka aan ka yaabanahay anigu islaahow niyo ninkan goormu saxsan yahay oo goormu uu dee markaa qaldan yahay waxyaabo fara badan ba isburinaysa halkaaga haddaan xuseen mataqaanaa fiilo aanu soo noqdo professor launa haddii aad joojin weyda rabashkan aad wadid eed leedihid annagu waxaan nahay mucaarad dad kale maaha mucaarad
شيكاده معارك هورتي اني غدبرك كتوكتب سيديدبا جابوتينا هدي ما انت وحسهاي هي اسبدل لوران لهابا اني بابيي لعقها انا ماشات ككانتين اي ددك كدنبيه وحيابهنا وبا غران كرنا نكو جابوتينا سلاسي اهانيسا ددكا عيسى ان هيسن الى اي صورته ما دام سياسيدي نسوا او فوشنت هاي او كدبا شقينا صدق اسماعيل عمرنا اي مكان تلمامينا ماشات دوبكا ديغتانبا ارحبا iyant ilmaamayna in hubka dhan ee Djibouti lagu baabiyo la rabo uu yaalo oo idinkii caarigoogu soo gelisiin reebata adiguna inaad afarti hid doorta walaga dabtigi toona wal soo baari toona waayadee nin afar kula dhukan waxbaan kula ahay dadkiisa ma baabiyeen hub ma soo dejiyeen taariikhahan adoon garaneynin xasefiro mid baan ku sheegi taariikhahan adoon galeenahay isku taataabanin way sifoo aad ugu fursanta afaagayna ka soo baxdo dadad gareenad ka sheekaysid ciiseena talaqa qaadid kuwana iyerveniina tirad ciiso dhukaysagaale shalay adigu jabuutidan aadleed anaale ee dhulka dhan aad dhigta 99 baa leh 10 reer kale aad leedahay leedid waxa weyn inaad lahayn ogsoonow waayo shalay tolay sifasibad ku soo gali jirtay marka aad adigu aad maskaxdu dhinaca kale hadana u talawdo ay khalkhalka kale ay gashana ilaa waa falsafadii waxan waalay maskaxde ilaa iyo u baad gashayo waxa tiri warsangeli iyo dad daarooda iyo dhuka dikana oo afar bama lahayn dhuka goorma Soomaalida siisaa goorma afar yeeshaan goorma Djibouti dadka aad siisaa goob waxa aad tihid masar la unna anagu waa naqaana anagu waxba nooma sheegaysid ninkan gada buursiyad u imanaysid mar walba waxba noo sheegi maayo anaga taariikhda ciisuuna afkiina kuma baabaayso laakiin ina mar wax la inii sheegaa way haboon tahay aadi aad u haboon tahay anigoon iniga sheekadiinan fooshi xun la aan ku sii dheeraanaynin taariikhdiina dib ugu soo noqon doono waxaan halkan ku soo dhaweynayaa gabadha walaashii Suud oo idii sheeg doonta meesha gudabuur ay ka timid asalkeedii ku soo dhaway walaashii Suud ay adigoo taariikhda reer qas ka sheekayn doona assalaamu alaykum Suud oo ku salaamay adigiyo radio si soo gaad iyo inta ku jirta waan salaamay walaashay waxaan halkan ka sheegayaa taariikhda dadka la magac baxay gudar buusiga may maqasha saadi mid soo dhow ku soo dhowaynaa dareen ku maqlaya ku soo haa marka walaashay waxa ku sheegaya horta heerkan la yiraahdo gudar buusiga ina taariikhna laga aastay taariikhna laga qaadin taariikhna Djibouti ay ku lahayn Djibouti ka tahay horna Afrika oo islaan duka Soomaalida oo dhan inay taariikh ku lahayn ayaan dadkan ku sheegaya marka gudar buusigu dad Soomaaliya maaha dad taariikh Soomaalida ku jira maaha waa dad imika istoodoonaya taariikh doodoonaya bul doodoonaya wuxuun inaa baraha bulshada lagu helo bal wuxuun inaa nii suurtoobaan ayay leeyihiin moogta marka waxa weeyaan u soo noqonaya taariikhdooda dadkani waxay yimaadeen waxay soo galeen dhinaca Soomaalidaba kun lix boqol iyo kontonkiiba soo galeen waxay ka yimaadeen dhinaca Eritrea ka yimaadeen qoomiyadan gudar buusigu waxay ka yimaadeen ay kasoo qaxeen ay kasoo daaduumeen oo laga soo eriyay Eritrea waxay ahaayeen dal la yiraaho Dahsama Dahsama baa la yiraahaa waa qoomiyad isku oran jiray Dahsama af Soomaalida kuma hadli jirin waxay ku hadli jireen afka la yiraaho language la yiraaho Zahwa language la yiraaho Zahwa bay ku hadli jireen af Soomaaliga ma aqoon af Soomaaliga way bartay af Soomaaliga way bartay halkaas waxay ugu yimaadeen dhinaca Soomaaliya ma isoo wala gelin laakiin halkii markii ay ka taagnay shaqadu bay soo galeen oo dhinaca Zeylac ayay yimaadeen oo iska deganaayeen laba qoomiyadood qoomiyadda Isaaqa iyo qoomiyadda Beesha Shaqeysa ayaa labada qoomiyadood iyo run ahaan iska deganay qoomiyada kaloo la deganaa waxaa jirtay oo looran jiray dadkan gabooyaha kale qurtayda gabooyaha dhinaca kale waxaa deganaa daaroodka intaas baa lagu yaqaan inta amxarada ku hortay waxaa soo dhaweystay sharciisa soo dhaweystay qoomiyada dadkan sheekh Isaaq isagu waa iska deeriyey waana isku qabsadeen labada sheekh allah u naxariisto khilaaf baa dhexdooda ka yimid waa waxay ku kala dheeraadeenna uu ciisena Saylac ku dhegay uu iska fadhiistay uu sheekh Isaaq uga dheeraaday Saylac u dhegay gabiley iyo halkaa uu dib uga durkay waa daraadi buligiiba wuxuun buu kala dhex wada acuudidilla ushay mana waa shawaadiin dadka lagu darsaday khilaaf
خلاف قالك الشيخ عيسى يا شيخ عيسى كل دحي يمد درادود بوها شيخ عيسى وحيري وردتكن النجدة قدكن بكل قصة وقحين هاسكدان نقدان هاسكد دقان شيخ قالك إسلام كيو كريست الحارض إيو محاكو رهاي دقالك بهجردي يعني ويميد محاكو عثمان بن عفان ويميد لك الحارض يميد ورسولك أصوات دير عليه الصلاة والسلام رسولك أصوات ديري يعني دقالك بدنا بيبتي بدنا ولي دباسة ديبا كوفي جرس مسكح دي سي ومركا أمو ديار أحاين إنو قفك لقابلة ضدك لقابلة يعني ها markaas un bay degeen markaas un baa dagaalada laga kala nasteeyay markaa kuwana waxay ka su'aalo soo qaxiyay wala soo iriyay iyagoo daadun yimaadeen oo eritina ay tiriya iyo ka yimaadeen markaa sheekh ciise uu soo dhaweystay halkii uu dajiyay maadaama sheekh ciise uu ka fikiray oo u baahday inuu ragan u baahan yahay iska soo dhaweystay markuu soo dhaweystay wuxuu u dirsan jiray ariga loo dirsan jiray een waxa loo dirsan jiray maxaa ku raahay een waraaqaha loo dhiiban jiray waraaqaha sheekh isaaq loo geeyay wana adu warka loo dhiiban jiray warka sheekh isaaq loo dhiiban jiray warka amxaarada loo geeyay qoomiyada boqortooyada amxaarada loo dhiibaya loo geeyay jiray warka loo keenay boqortooyada sheekh ciisa loo keenay jiray adu wuxuu ahaa wax saa u kala shaqshaqeeyo dadkaas naaguhu iyo dumarkooguna waxay u tumi jireen boqorka boqortooyada sheekh ciise iyo boqortooyada halkaas zeyla waxay u dumi jireen heelooyinka heesooyinka iyo waxaas ay sameen jireen marka dadkani waxay ahaayeen waa dad af Soomaaliga la baray waxay ahaayeen nuucooga marka laga sheekeeyo fisigooga marka laga sheekeeyo waxay u badnaayeen dad gaagaaban oo waxay ahaayeen fantax waaweyn leh oo af ballaaran leh oo timo yar oo gaagaaban timo iska dheedheer iska yar gaagaaban leh oo inda waaweyn oo xoolaha saa loo raaca xitaa may uquun baa la yiri waa la baray ilaa beera maahina may uquun maxaa ku dhahay ma ahayn xoolo dhaqato dadkani oo dad soomaaliya shaqo kuma ahayn dad camal beera dad beeraley camal bay ahaayeen af soomaaligii baa la baray gabdhihii baa loo dhisay ciise uu iska soo dhaweystay goshu iska gashaday maxaa ku dhahay ingiriiski markuu yimid kun sideed boqol iyo sideed iyo afartankii markuu yimid ingiriisku waa la soo dhaweeyey waxaa lagu dhex daray beeshii sheekh ciise lagu dhex daray waa si fiican baa loo maxardiisiiyey maxaan ku dhahay lama dheerayn imaasaani sucaade sax waad ku soo marka haddii maalintii sheekh isaaq sheekh ciise uu iska dheerayn lahaa sida sheekh isaaq iska dheerayn lahaa dadka marmahan ma keereen booramada ay sheegayaan bulba male meel alla meelay weli ilaa hadda wax isdoodoonaan halkeed ka timaadeen iyo halkeed leedihiin iyo adal waxba ahan lahay anigu war adal ha ku meereysanina in dhul aad lahayn ha ku meereysanina waxaa doodoontiin dhulkii aad ka timaada eritrea aad ka timaada eritrea orta raabtida waa dahsaman in dhaha quladiina qabiilkiina waa dahsame gedarbuusi waxaa nii bixiyey sheekh ciisa nii bixiyey oo waxaan inigu bixiyey dad gaagaaban calool buurbuuran badahaydeen sidaasaa gedarbuusin inigu bixiyey samaroonkana waxaa u saaray ciise inuu ku dhalo ii sheeg ay ka tafirmeen heerka numaasan maxaa loo odhanaya ii sheeg cabdiraxmaan ceeley ayaa u saaray somaale waxaa loogu saaray warka markuu ka keenayo maxaa ku dhahay ingiriiska ka keenayo wax fiican keena loo waa ninka waa nin soomaali iska daaya oo baarka loo furi jiray damaad garay sama uu soo wadaa weyday warkii wanaagsan loo keenaya eritrea waxaa looga soo eriyey malaha warkiisii baa bartay anugu wallahi billahi warka markuu keenay waxaa la yiri baarka loo feeri jiray waxa loo yihi waa ninka waa nin soomaali iska daaya marka kalena dee ninkaa iska gudaha buuran leh wuxuu iska adhina raaci garanayay waxbana garanay miskiinka buska sidii ayay ahaayeen ilaa ka ab boormada aad sheegaysid boormada waxaa iska deganaa dad isaaqa oo beesha sacadka leer iyo dad ciise iska deganaa meelay leeyihiin taariikhay leeyihiin magaalo taariikha ay leeyihiin taariikhdan uu sheeganayo awdilalan oran jiray taariikh inya ay taariikha ay leeyihiin heerka oo gedarbuusiya oo adduunka ilaahay laga soo helayo walaa ingiriis baa in yaroo taariikha ka hay oo buugaanta bibliotheek haddaad gashid sucaaday god baadi
مار وإنجليز وكاكشا كان هيركا قدر بوسي ماركيس وكاشا كيا داركتي داروتكا إستاقا يعيسو كاشا كيا فرانسيسكا هدي دول لغا تريا وح أخت السعادي على عارف يا فرانسيسكا عيسى بكو كتير تيري لها أو كبير لها قدر بوسي ساي ما تاني قصد على عارف عيسى وحكا نعبا مجر ورافي جري وديلي جري ومسافرين جري وحكس نكسمي جري مركابة والغو بيري كريواي دات دول أولهين والغو بيري كريواي ما يفانت على عارف على عارف با يا فرانسيس با وينيغو بيري كريواي دولة أهلهين يا تاريخ أهلهين مهلي كريسين اي وحكا فيعن إني قدوتون تاريخ ديني ودوكا آد كتمادين هداد قراني أنا أني شاقيا وينو قطع الله بوغانت إريتريا يالا كد بتاقا دودونا وهداد دوني سين دح سماباني ندها وقل دينا سومالي مدين دح سماني نيرا ورلقاد دوحاد كل هالي جرتين زهو الله يراها وحالقاها هالله إريتريا دودونا ويجران ولي قومي دا كنو أو زهو الله يراها ويجران دح سنة قل الله ويجران قل الله ساسكو قوفتين دودونا dadkan Soomaalida isaga dhaxteega taariikhna ma lihidina inna kuma siinayo ninkan maxaa quraayay oo ninkan yarabiga loo yahay iska xanuusanay markaas wajiga anigu waxaan eegaaba language jirkiisa jirka uu hadlaa magucay suuadi wajigaagu hadlaa wallahi jirkaagu hadlaa inaka wajigiisa markaas u fiirsada wajigiisa hadlayaba wajigiisa waxa ku yaala نعم واحد مدرسة إن نعدل بطل تالت مدينة كاس إن ذي لا أركتم وتجي سموي وحنوسنا يا قف بركو حنوسنا ومشاكل قف تعلن قف كمركو تعلن مسكح لي ساد دجن إن ده يصير كم مقطع تعلنت إن ده على كم مقطع سووا هاللي سد إن ده على قال قف قصوى حي إن ده يصير على آخر صدا وتجي قال إلهي ما كود داري قف كوا حجرنا تعلن تلو وتجي سما على آخر صدا مثل جمع آخر صدا وواصلتها ha marka ninkan uu waalayaayo wuxuu leeyahay waxaan u sheegay horta war xasanow kursi inaad ku fuulisaan moodaysa samaroon war gadar buusi kursi kuma fuulaysi oo way ka jeesanayaan brito marka isku daarisay bari way ka jeesanayaan ciisana taariikh kama qaadis ala caarif ba adeerka uu ka qaadi kari waayay marka maxaad ku daali iyakana waxa ku leeyahay isdaalinina taariikh lahayn haddoo doonina تاريخي قدام تأريتريا تقدر بوسو بورما عدو مليد بورما وح إسكالة إساق يا عيسى إسكالة إساقنا وين نقدر بورما بكيني وين نقول عريبة مركا ولا شيء قدرنا واحد رادانا سعاد قدر واحد رادانا حتى مركا بورما أتسود كانوا عيسى يساق نسود جين وحي نقطي شكلي إنه جبوتي أبدون تانا صوتا معلينا تسوق شين نينكا فرانسيسكو ويدي جري قبيل كو غدد كيلا دد بالا أقلا دوكا نكون نولا دا نقف كسيستم سوق لي جرينة قولا ما تمرك ليرا دا قف عيسى مركو لو سي شيء جري عدو كسي يا عيسى مقصونتي إن بدن بي عيسى شكتان مركا ساقار قاركو دي دوني جرين وروينا إلا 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 ورواوين بأوراني مركا كال إنتا فهم واينا وحوران جوار باني محي قوان بورا ما كاي مده وضدكي عين كاشرين لها بورين باني محي قوان بورا ما كاي مده وحمان تقول لك عبان لها هاي با warta yeesheen meeshan talaabada been buu sheegay wuxuu ku yahay xajidiida waxa la yiraahdo carab war labadan oday la warwareegayaan ay u arkaan waxa ajeebka ah cidi kaga damaacdo isaga ka dhaadhicinay markaas uu kana qoslaya oo mabsuud ba ka yahay markaas ay xitaa waxay gaareen maanta hadaan ka dhaxgalo aada ku hayse aala boore inay sheekadiisi galaan iyagoo gada buurso waxba ka garanaynin oo kula aala boore buu ninkan uga sheekay inuu kuleeyahay waxa dilay nin gada buurso geedi waraabe la yiraado ama geedi malab waniyo aqli darida inta la eega laga dhaadhicinayada oo degada gusi goormo nin aan Soomaali ahayn oo wax ka maqlaa anaba Soomaali isaga sheegay Soomaalnimadii reerku in ay Soomaali ahayn bataa aad hadlay ka hadlaysid maanta yaa noo cadeynaysa inuu reerku wax haba yaraatay wax maskaxay ku jirin baa noo cadeynaysa waxa laakiin aad iyo aad maanta aan ogaxmahay hooyooyinka u dhaxay labadan nin reer ay ka soo jeedaan ee garow waye habkii loo tarbiyadeen lahaa ee caruurtoodii noocaan noqdeen islaam ciisa ku waa dhashay marka lagu yiraado wallahi billahi wadnaa hoos ku dhacaya naaskaagi hadii tola xambu tarin weey kuwa ee ragga ee ciisa ee gabdhihiina sharfay inigoo noocaas ragga caynkaas gabdhe lagama guursadeey labada reerood kuwa sharfay iniga guursadeen maanta waxa la leeyahay asfa gidan aad iyo aad baan ugu xumahay je suis désolé vanilla
I'm so sorry baan ilaahay wallahi billahi way qoomiyadu haday nooca u xiyihiin in laga guusado gabdhana ma istaahilaan hooyana inuu u dhaxdo ma istaahisho halkaas aad baan wax mahadiyay toona waa laga fiirsan doonaa labada reer in wax laga guusan doono iyo in kale marka ma waxaad doonaysaa inaad dib xasuuq inaygu sameeyo ka joogsada dadkiinana doodoonta dhulkiinana waa iska hayaayaabayaana dhulkiina anigu raadsadaan leahay dafiirtiinii raadsada dhulkaad ka timaadeen raadsada languishkeed ku hadlayseen raadsada soomaalidan ma tihidina soomaaliyana shaqo kuma lihidina naga baxa naga dhex baxa jin dadka loo soo diraa tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaashaaadi aad baa mahadsan tahay si fiican walla haleeshay halkay loo baahnaana waad geysay waana taariikh xaqiiq ah wax anagu gacan ku rumisa sidii nama sidano dib ugu noqda tafiirtiinii meeshaad ka timaadeen soomaali jinsi kuma lihidine waan nii dhammayna anagu hadal idinkana caafaray haddaad inu kula joogsan weydaan taariikhda dabayniga laynagu soo qaadan doonaa ku soo dhawo walaashay shugri adiga oo ninkan u jawaabaya sheeganaya reebtiyaasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wayna salaamay sucaad labada sucaad dhammaantiin waa nayna salaamay halkan waxaan ka salaamayaa halweynta ciise meel kastay qaarada adduunka ku joogaan rag iyo dumar erool iyo canunuu intaba waan salaamayaa waxa weeya walaasha sucaaday xoogaa horta heedhayna kan artigay reer artigay rabtigeeda ku haya waan usoo noqonaya isaga arrinkiisa halka ayo dhig insha allah waxaan horta doonaya horta xoogaa inaan ku bilaabo inta i dhegeysanaysa inuu hadalkayga gaadho beelweynta ciise horta heedh dhulkani taariikh ahaan marka laga sheekeynayo soo aaday dhulkani jabuuti horta waxa loo odhan jiray jaan ma garato ayaa loo odhan jiray jabuuti kolka jabuuti waxaa horta jabuuti waxaa deganaa ciise deganaa ciise keligii baa deganaa jabuuti jaan magarat ayaa loo odhan jiray kolka waxaana loo odhan jiray ugulna waa loo odhan jiray kolka ciise inta qabiil uu leeyahay ayaa jabuuti deganaa haddaunba taariikhahan beente meelahan baraha bulshada loola soo fadhiisanayo aan maqallaan mogta kolka ciise waa xuula saxeexday 1888kii gurcanbaado isagaa gaalku markuu soo degay kula saxeexday kolka xuseen filo markuu meelaha soo fadhiisanayo uu taariikh dad kaleeto u samaynayo dee anu sidaan u arkay heedh dadku horta u aqli waa laysku qabtaa moogti soo aaday wuu tocsanayaa ninkani reerahani soo riixa inay kusoo riixayaan iyo inuu isagu usoo bareedhayo maanta reerkan uu leeyahay waa reer rabtigay ma garan karna moogti laakiinse heedhe inuu tocsanayo uu ka tocsanayo hadday iyagu kaalay taariikhdeeda ka sheekay ay leeyihiin anuxunu arkay inuu ka tocsanayo moogti waasay tahayba wuu waalan yahaydan laleeyahayna shilin ma qabo qofku heedh qofka waalanay taariikh beena intuu soo yayabo baraha bulshada ma yimaado kaalaya waraysta ma yidhaahdo mo aqligiisu iska qaba soo kan laba iskuol baan wadhigaayo brofeseer baan ahayo soo kan lay halkan la soo fadhiyo baraha bulshada qofku waalanay tvyadii ciisaha loo diido saas daraaddeed weeye haa qofka waalanay heedh marooyinkuu dhigaa dhulka somod aqligiisu qabaa waxa weeyaan taariikhda laguma baabiinayo taariikh wax la baabiinaya waa iskeer taariikhda ciisahana dee wax lasoo koobi karayana su-aaday maaha lama soo koobi karayo kolka jabuuti gaalkiiba googooye deeda cabdisabiixi iyo ciisihii kale googooye taariikhda ciisuhu way iska qoran tahay canfarna waxaan leenahay ninkani qoymiyadda canfarta kasoo jeedaa
anfar ay ninkani heeyay haddii idagu yeeli weydiin inuu kuna sheeganay afar baan hayr waxa ku hayay ee wal isku soo bixi ciisi afaray way isku soo baxayaan ninka sare taariikhdiisu jeer waxa la soo bixi ee waana lagu kala bixiyo waana kala baxayna oo ninka soo meesha degana ayuu deesay soo taagi waxa xigtan doonaya in Suudi inaan ka hadlo sheekadan ee horta baraha bulshada dhex socotay hadda ma bilaaminay mar horeeyte hadda waqtigan waqtiga waxa keenay inuu xisoon xuseen fiilo meelaha soo fariisto oo yiraahdo ciise inuu u soo fariisto halkaa uu doono inuu taariikhda ka goomeeyo waxa horta nagu bilowday ahayd hadda dib u noqotay xasuusati fatiye bukaa gabadha la yiraahdo halkan ka ku jirta oo halkaa adoo halkan baa ku jiraa way leedahay anigu waxa uu halgamayso ma garanaynay ayaa nagu bilowday ahayd mar ala markay digti ay soo gashay baraha bulshada iyada ka hor wax ciise heeday in shaqo uu soo galay iyo hadduu soo galay iyo taariikh hanbeenta iyo ma deganayn iyo orteeda kow ka ahayd markay raadowgeedu dib loogu noqdo qofkii horeeyay ka hadlay baraha bulshada ee yidhaahda message number 11 ee ciise ku tilmaamo fadxiye bukaa ahayd kolka waxa la yidhaahdaa jin ninkii keena saara fadxiye bukaa ahayd adaan ugu bilaabay message number 11 oo baraha bulshada noola soo fariistay adigoo hooyadaaba waxaan ku leeyahay walaashay Soomaalida kale intay tahay ayadoo ay yirbeeni tahay qalka dariiqaagii uun buu ninkani socdaa dariiqaagii uun buu socdaa ciise waxaad ka dhigateen musalsal baad ka dhigateen inaad ciise tiraahdiin shalay buu soo galay iyo daraatoolo halkan tareenka la socday musalsal baad ka dhigateen ciise ee aan faray waxayn leeyahay ciise aan faray anagu xabanay ogolay waan isla deganahay ogolay inuu isla deganaashii baabad ka soo ayaabad ka dhigteen ba inaad musalsal naga dhigatiin oo ciise yirbeeni ku wada sheegtiin oo maxay hayteed lagu tilmaantiin dad shalay magaalada soo galay kolka waxa la yiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaan goosta waraabay gudaha ka xiribsan saadi sheekada gabadhaasan ugu ayaa nagu bilowday jinninkii kaana saara la yiraahdaa jin ninkii keenay ayaa saara deeyay koobasta saar afarto iyaka iskana ma jinnigoogada ku dhex jira hanaga quraan anaka anaga saaraan waxa weeyaan ilaahay haddadan jooga joogana joogno iyay tiraahdaa in sheekada ay u bedishay rarku dhagay iyo waa shafeec iyo waa maxay dawo xalaynahay anaku way niicheedna afaray anaku way niicheedna way niicheedna iyo reerahan hoosta inigaga soo dhoomanaya na ciise heeday in gaalkiiba wuxuu ka qaadi kar waayey gaalkii wuxuu ka qaadi kar waayey calankani heeday ma taqaanayay bilbilkta ku hayana ciise ayaa iska soo sameystay oo waa kii heeday balaas maxamuud xarbi maxamuud xarbi sida ugu kala furay ciise moodina ciise inuu maqan yahay baraha bulshadan ciise ma joogay ciise meel kasta uu joogo uu ina arkayaa wuu leeyahay jeedaa baan lahayn anigu wax meelahan ka socda oo dhan waan la soconaa walaalahayow een waxa weeyaan hadda ma soo noqdo Suudi tan kale ee een leeyahay system filo rabtigay een ciise war rabtigay een foorla war rabtigay soo weeraray uu leeyahay Hussein wallahi waxay tidhaahdaa in Cabdul Kaamil bay ku sheegtaa gabadhan fadhi bukaa la leeyahay beenda kana waa beenda ka badarna beenda ka badarna ba kana system filo yu hollahana jeegaysa way soo weeraraan leedahay anaka ciise aanu kala seerseer holla waa ciisoon anagu ciise aadan ahmidun baanahay adigu guntaad nagu sii dhaadhacaysid warkaaga anagaana kala xadid anaka holla ciisaan nahay ciisaanagu aftarsanaa anagu ciisana waa mid intan aad leedahay waa la soo weeraro ciise laba u kala qaaday sidoo holla ay soo weeraraan leedahayna anagu maanta waxaan kugula hadlaynaa radio city soo gaar haddaan ka hadlayno magaciisan kugula hadlayna waxaan ku leenahay taariikhdeedii haddaad mataqaanay been kurmis aad ka dhigtay oo dad kale ay aad been ugu dhagahaad ugu shubaysid oo ciyaaladeeda future-ka mataqaanay soo kacay aad doonaysid inaad brand wash ku sameysid anaka walaayay kula marayna anaka oo taariikhdeedii sidana heede oo ciisa adiga haddana maxkamad kula manuumarin heede Xuseen Filayo anaka dumarkii ciise beesha ciise ma weynihinba maxkamad baan kula marayna tan la ee anaku kula mir waa la soo wararayaayo lawyer baan qabsaday fudush fudush waa ku hadlaysay
qurba lagu joogaa adoo haddii professor noqotay denda anaku na heeday live oo kula maray anaku taariikhdeedii sidana haddan oran weyn dhulka yagay ayuu ninkani dad kale to ugu balaminaya oo dadka ciyaaladeedu soo kacay feature buu baan ku shubay haddan oran weyn fiisay filayo dan meel kaaga hadno anaku dumarka beesha ciisay inuu maayo wadarki doonto waa nootaala taasixta waxa lahayd een ninkani qodobada inta leeg oo abtigu u qabo ninkan wuxuu ogeeyay gabadhaana dhalin hooyadiyana dhalin oo wuxuu ogaaday ninkan qodobada inta leeg waa qoladii calayhi salaatu wasalaam nabigu u sheegay uu yiraahday in waxba kullamaan kani maaha ninkani anuu sometimes markaan soo eego wuxuu sababiyaa qolayinka loo dhan waa ilmaxaaraan mustawabiyana kale ay maxay ahaytee calaamadihii uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iyaaba ka dhex muuqda ninkani qof idilo ilma xalaala oo xalaal ku dhashay oo hooyadii heedhay in xalaal u dhashay sidan uguma soo jeestay rabtigi mufti hadduu wax sameynayana dad la dhuudhuunta waan arkay laakiin dad baraha bulshada intay la soo fadhiistaan reer abtigood baalaha ka rifaaya alle ida daranaa oh my god wallahi billahi ma anuu waxa dhakayga heedhay in dhakan jawaabtan siinaynaaba khasaaro ku ama istiriba shukriye ahiluhoogiisaaba hoos u yaallaba ninkan iska dhigaya mutacalinkeen cilmina wax ku ogeyn cilmi waxaan leenahay maanta wallahi billahi xaal qaado cilmi ha cilmiga waxa weeyaan inaad eray in ciise 1504-kii buu dhigtay xeer cilmigan la sheegayo cilmiga heedha cilmigan waa cilmi intaa iyo balwadood lagu isticmaalayo dadku heedha ay isdhaafeen waxay cilmi la leeyahay ma jirto walaashay taariikhda haddii siday tahay loo deyn waayo ciise haddii uu mataqaanaayo loo deyn waayo dhulkiisa haddii lasoo faragelgeliyo haddii ciise lagu soo xadgudbo ciise meel buu iska dhigaya nin kasta iyo naag kastaba ama afar ha noqoto ama qolooyinka kaleetaba ha noqoto idan haddii lagu joogi waayo oona lasoo faragelgeliyo dee nin kastaba taariikhdiisa maxkamadaha laisla marin ay waxaataa wuxuu soo gaaday heer uu yidhaahdo yacni waxbaaban u qabtay ba reabtiga iyo wuxuu ku yidhi cali sabiix bayba leeyihiinba ciisa waxa kala dhan waa soo wada galo wawada iyosuaade heedhe suaade walaashaye heedhe anigu waxaan ku dhex dhashay kaartisiis baan ku dhashay sumo adoonoo yarna arxibo waan ka dhigan jiray walaashaye afartan anaku heedhe jaar baan ahayn waa isnaqaanaa si fiican baan anaku afarta isku naqaanaa waxa weeyaan taariikh imika waxa socdaa waa wax nac waxaad odhanaysaa markaad dib aada u noqotidad madaxaaga la kaashatid waxaad odhanaysaa sidee maxalkay waxani ma ciyaalada ma wax lagu waa ortaheeda waa wax lagu talagalay ciyaalka ciise ee soo kacaya maadaama imika jusanite iyo wax saas lala yimiday oo ciyaaladii waqtaheeda la bedelo dadkani waxaad odhanaysaa sucaade dadkani halkay ku maqnaayeen inan taariikh layskama samaysan karo sidaas ma dhici karto moogti dadkani waqtiyadan ay sheegayaan iyaku halkay jireen oo halkay ku maqnaayeen sucaade halkay jireen awowiyaashood halkay joogeen halkay ku maqnaayeen ma kuwan hadda ba soo baxeen dadkana soo tabiirka ma imanin soo generation ba generation ma soo dhiibin soo lama soo dadaalin soo soomaali wey hadday dowlad wey soo wada riixday dagaal baa lagu soo kala baxay ninba mataqana ninku ka adkaa oonbaa wax noqday sida makadaaroodka oo kaleytiyo isaaq oo kaleytiyo waa dad mataqanaay ay karaamad leh oo soo baxay ciise maanta halkuu taaganyahay ciise calanba u taagan geesinimadiisa iyo kartidiisa ayuu halkaa kusoo gaaday ciise ciise dib looma celin karo anfartana anfarayay halkahan kala joogno because anaka iskuulka marka aan dhiganaynay laba anfar haddayna leeyihin toban baa naga waaweynaa ay anfartu shalay bay timid magaalada shalay anaku markaan iskuulka arxibo dhiganayna heedha anfartu way ku yaraayeen si wanaagsan angeelay dhowr deganaayeen arxibo mataqaanay waa meesha loo dhisay haydba
ee afarto ay ku yaraayeen waqtiga imka laga sheekeynayo ciiso golkan ma deganeeyo ciiso ma taqanay waa yirbeeniyo ciiso ma taqanay daaqad buu ka soo dhacay anigu si wanaagsan anigu sheekadan ma fahmi karo su'aadi sheekadan si wanaagsan waxa weeyaan waa la ogyahay waqtigay soo galeen dhulka iyagaana dadka kuma masaxaya hadda talabaadna inay dabar go-een oo dadka la yidhi waa hore xanuunadaasaa nigu dhacayo oo waa dabar go-aysiine dad kale ku dhex mirma oo dadka kale ka guursadeen hadday baato tahay hadday oromo tahay iyo hadday sida imika carabtay guursadaan soomaalida guursadaan nooc walba marka way mirmeen oo saasi usii weli jirjiraan oo magaciisa magaco ugu sii jiraan mar hore dabar go-ay lahaayeen dadkani waxaan oo dhan waa taariikh qoran iyaga taariikhdooda hadday joojin waayo ninkaasi waxyaabaha fitnada u wado waa loo geli doonaa mar dambe aada iyo aada baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed taariikhdaas usoo qaadateen ood uga sheekeyteen waxa weeyaan baaqaan u dirayno dhammaantood dadka fitnadaha lasoo fadhiisanayaa baraha bulshada waxa weeyaan joojiya waxaanad wadaan haddaad joojin weydaanna saad musalsal nooga dhiganaysaan iyay nii soo bixi doonaa qaar musalsal naga dhiganaya laakiin xagga iyaga anagu mar baan idiin sheegaynaa haddaan ka socono radiogaas ciisuhu oo dhan ay leeyihiin radio city soo gaad mar baan dadka wax u sheegnaa mar labaad uguma darno wax ku qaataan leenahay ilaahay dhagii wax ku qaatanahay niga dhigo haddaad islaamnimada aada ku adag tahaan ood islaamka aada sheeganaysaan uru niga yahayna islaamka adinkiisa iyo afkiisa ayaa laga ammaan helaa taasna inaad qaadataan baan jecelnahay ilaahay xaqa dhammaantee hana wada garasiiyo waan idiin mahadcelinayaa labada gabdhood ee walaalaha iyo barnaamijka igala soo qayb galay aada iyo aada baad u mahadsan tihiin dhammaan dadka nagu xidhiiraya ee dhegeystayaasha radio city soogaad idinkana sidoo kale aada iyo aada baad u mahadsan tihiin ismaqal dambe oo wanaagsan waxaan isaga tegayaa dhammaantii nabadgelyo iyo ammaano allah damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye dib u joog si diide waa duhur dharaare wuxuu dacar ku leeyahay gudila una soo degdegaaye damahu gudila una soo degdegaaye dib u joog sidiide waa duhur dharaareed wuxuu dacar ku leegsiin dib u joog sidiide waa duhur dharaareed wuxuu dacar ku leegsiin kusin waadiga u duudaye suku dooredahay idiska diidaye daacadad sigii ka doorbidaye doonaaya dabaynin adaar ka dhise damahu ku dila una soo degdegaaye damahu ku dila una soo degdegaaye lahayn wadigan dalbaye waxaan ku danahay inu dalbaad degaye daacadad sigii ka doorbidaye doonaaya dabayrin adaar ka dhise gudila una soo degdegaaye damahu gudila una soo degdegaaye dib u joog Wa dur dararen wa hudar kul hasin dibu jawsidi wa dur dararen wa hudar kul
وحي كادي قياد منها قمرو نفس تعقه دين كينو قريب بسيقا أديقا خزر موضو دونا يدى بيلنا دار كدسي دمه مدلا ونصو دق دقاي دمه مدلا ونصو دق دقاي دقو جمسي ديلي وادور دارارين وحو دار كله سمي دقو جمسي ديلي وادور دارارين وحو دار كله